muddo laba sano ku dhow waxaa socda dagaalka dalka Ethiopia waxaana ku nafwaaya dad badan oo tiradooda aan la qiyaasi karin. Waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda federaalka Ethiopia iyo kooxda Tigreega ah shir nabadeed loogu qaban doono Koonfur Afrika, shirkaasi oo ah yacni soo qabanqaabisay midowga Afrika. Dowladda federaalka Ethiopia oo hoggaaminaya Abiy Ahmed ayada dhankeeda way ogolaadeen in shirkaasi ay ka qayb gali doonaan, halka kooxda Tigreega casuumaddii loo fidiyay ilaa iyo hadda wax jawaab aysan ka soo bixin. waxaa la rajaynayaa haddii kooxda Tigreega ah ay shirkaasi ogolaadaan in ay ka qayb galaan, waxaa ugu qayb gali doona hoggaamiyaha kooxdaasi ee Tigreega ee magaciisu yahay Debretsion Gebremichael, oo la rajayn doono inuu noqon doono ergay iyo heer sare ah oo ay soo diri doonaan kooxda Tigreega, halka kooxda dowladda federaalka Ethiopia la rajaynayo inuu uga qayb gali doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Ahmed. sidaan la socono, dagaalka Ethiopia wuxuu bilowday bishii November 2020, waxaana ku nafwaayay dad aad u tiro badan. dhanka Tigreega, markaan fiirino oo waqooyiga ee dalkaasi Ethiopia dhacda, waxaa hadda yacni gabaabsi ku ah ama ka go'aan biyihii, korontadii iyo daawadii oo gabaabsi ku ah, sidaasi oo kale raashinkii ayaa ku yar. waxaana la sheegayaa in gawaari badan oo raashin u waday dhankaasi ilaa hadda ay wadada ku sugan yihiin, aysan suurtagal ahayn inay galaan maadaama dagaalo goos-goosa ay halkaasi ay ka socdaan. sidaasi oo kale waxaa shirkaasi qabanqaabadiisa gacan weyn ka geysanaya Mareykanka oo markaasi yacni ku cadaadinaya midowga Afrika in shirkaasi uu qabsamo. midowga Afrika ergada gaarka ah ee shirkaasi qabanqaabadiisa ama gacan ku haynta ama dhexdhexaadinta hoggaamin doona wuxuu noqon doonaa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo, waxaana sidaasi oo kale ku helin doona isagana madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta. sidaan la soconana, dagaalka Ethiopia wuxuu bilowday bishii November ee sanadkii 2020, waxaa ku nafwaayay dad aad u tiro badan. waxaa la sheegayaa in korontadii ay ka go'an tahay waqooyiga dalkaasi ee Ethiopia ee Tigre, sidaasi oo kale biyaha waxaa gabaabsi ku ah ayaa la leeyahay daawada. sidaas oo kale gawaari badan oo raashin u wada dadkaasi waqooyiga Ethiopia dega ayaa iyagana la soo sheegayaa inay wadada ku xanibay yihiin maadaama dagaalo halkaasi ay ka socdaan. isbuuciina soo dhaafay, dowladda federaalka iyo kooxda Tigreega ayaa shirar badan laba nooc ku kala yeeshay dalka Djibouti iyo Seychelles, inkastoo shirarkaasi ay fashilmeen oo wax wanaagsan aysan ka soo bixin. Mareykanka ayaa shirarkaasi isku dayay in ay dowladda federaalka Ethiopia Abiy Ahmed uu hoggaaminayo iyo kooxda Tigreega ah ay ku heshiiyaan, laakiin labada shir ee ka kala dhacay Djibouti iyo Seychelles waxay ku dhammaadeen fashil. wixii warkaasi ka soo kordha insha Allah ee dalka Ethiopia wayna idin soo socodsiin doonaa hadduu Ilaahay raado. isha ku hay oo ka dhigo wehelkaaga idaacadda Buulo Xubey.